مايل كوريجين كاتيك مدى الشيخ عبد عرتر ايا وريسي قارا ومانتا سي تي فيك عالمي جاي صوبالي تشانل كاغو رمي حالة دقودة ديك مدى الشيخ يساق او حسي مايل كوريجين كو تاريخ دا دوكسيك سرائي ديك مدى الشيخ او كتل ماميني كصوب بحين مدحدة جيهيك صوماليات انتو دا بدن مانتا ماموشا يساق او انتاكو داري مايل كوريجين كو ان وقت يدي انجريسكي قمي سنشري دالك صومالي لان اي ديك مدى الشيخ اهيد مقال مدحدة صومالي لان بلسي او شيغي ان مركي دنبي لو بدلي اما لو guuriyay dhinacaayo magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu maayir ku xigeenka degmada Sheekh uu ka warbixiyay mashruucyada horumarineed ee ay degmada ka fuliyeen iyo hay'adihii ajnabiga ahaa ee gacanta ka geystay mashruucyadaasi ay fulinayeen degma ahaan waxa kale uu maayir ku xigeenku mashruucyada u qor waxa kale uu maayir ku xigeenku ka warbixiyay mashruucyada u qorshaysan ee ay doonayaan inay sanadka cusub ka fuliyaan degmada Sheekh wana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya maayir ku xigeenka degmada Sheekh Cabdi Artan marhaban degmada sheekh marka hore waxa ka koobantay 98 tuulo gobolka saaxiibada tirsan tahay dheerida ku fadhida 1600 km square altitude-keedu ama badda waxa ka sarreeya 1500 km waxa weeye cimiladeedu waa buuraley waxa weeye kolle xilli roobaadka ugu kulushahay guga iyo dayrta labadaas iyo waxa weeye temperature-keedu xilliga ay ugu kulushahay waa 24 degree centigrade ilaa 30 inta u dhaxaysa xilliga jiilaalkeeda imiku ku jirna ugu qaboonahayna waa 5.5 degree centigrade after 20 intaas u dhaxaysa degmada waa degma qadiimiya waxaa jirtay bergii hore bergii ingiriiska waxaa jirtay caasimada somaliland ingiriiska markana uu ka xukumi jiray wadanka markii dambe berbera ahayd dabadna Hargeysa markii dambe uu guurtay markii dambe waxaa ku hadhay waxbarashada inay noqoto goobtii waxbarashada somaliland halka laga xukumo markii dambe iyadana loo wareejiyay Hargeysa iskuulkii ugu horreeyay laga dhiso somaliland laga dhisana wuxuu ahaa isaguna dugsiga imika aanu tiranoo siinay jaamacadda xanaanada xoolaha isaguna la dhisay 1945 kii uu dhammaaday iskuulka isaguna caanka ah secondary-ga ah ingiriiska loo dhisay ayaa isaguna wadanka ayaa ay oo ragga wadanka xukumaba ama soomaaliga ha la yidhaahdo ama soomaaliya la hubataanbe ay ha ka baxeen balabadan dugsiga sheegilay dugsigaan imika soo spalasay loo soo spa gacanta ku haysa ardayda ugu somaliland ugu sarreysa ayaa imtixaanka marka laga qaado markay dugsiga dhexe ka baxaan boqolka ugu sarreeya laga qaada ayaa kontonka halka ay kasoo galaa sheekhna toddobada ugu sarreeya ayaa halkaa ka galay iyaguna sheekh haddaa masoo noqda haddaba mashaariicdii imika loo fishay sanadkan ulow dhaqaalaha degmadu aad u kooban yahay oo kabka la siiya ama kabka loo qabtaaba waa dowladda hoose iska leh maaha kabay dowladda dhexe siisa waa cashuuraha iyagii oo naloo qabto kaasi uu aada u yar yahay horumarkeeda aan waxba ugu filnay haddana mashaariicda waxaanu inta badan aanu ka helna waxa weeye waa hay-adaha gacansaarka nololle ama la shaqeeya degmada sida chiblchin oo kale oo sanad walba aan afar mashruuc aan halkan oo uu nooga fulo sanadkii uu ka dhammaaday waxa halkaa uu nooga fulay mashruuca biyaha ah biyaha degmada oo tanki weyn oo kaydo biyaha aan halkaa aanu ka sameynay iyo meel caafimaad aanu sameynay mise aanu sameynay tuulada la yidhaahdo Jidaanto wado iyaduna aanu la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo tuulo dhibiijo wado tagto oo iyaduna aanu iyaduna halkaa mashruuc ugu jira aanu wax hagaajinay oo bridge loo dhigay dooxyada goor yar oo iyaduna barkad weyn oo public ay ka cabbaan dadka iyaduna halkaa uga sameeyay tiberjiga afarta mashruuc buu ahaa toban mashruuc oo kale iyaga ay nooga fulay hay-adda DRC Danish Refugee Council iyadoo toban mashruuc ay loo fulisay oo toban aan ka fulinay saddexda xaafadood ee magaalada Moyo toddobada kale aan tuulooyinka aan ka fulinay oo iskuulo leh oo bridge leh oo magaraysa oo MCH leh oo magaraysa bashaar qolo waliba tuulo waliba waxay biroolatiga socosatay igunaa u fulay lafteeda oo iyana habay tahay tahay noo loogu dartay qeyb cusubna ay noogu dartay hool weyn oo shirarka walaa deegaanka iyo xafiiskii maayarka
مايل كوكيكا دغما الشيخ عبد عرتن ايا وها و حسين سند كان عصب فليان مشاريع و وين واي كميديين و لبا ودو اي كفلين كسمين دونان مغالده غودهيدا كواسي او شيغي ان بلع وين كسو كردين دونان دغما الشيخ 2012 كمشاريع فربضن ايا يدنا الكلام انو ايا نو قرسيسنا كف ان لو فلان تبرم شروع على لو في النساء هيدا دي ار سي فيبرتي وسنا سكولا فر مشروعنا وقران يو اس اي كرسون ال اي تي سي على هلكن افرت كون دولار سيغان ودوي نو تلا غن مي دولت وسنا اي قيب كتا اي قيب تي دو خطريسو او لو ودان دول ان لام كدغلو ان كسمين لو مغالده غديهدا مر ما يرك خيغان كو كادلاي حالده اسبيتال كدغمد الشيخ او ديار تير بلاادن دوان كسميهي ويلكا و دلي اميركا دلكا كويت اي قصرغا نسشدا كولاي دغمد الشيخ ايا وها او ييري ما يرك خيغان كو سيدا تن و سرو ناكسوي سنه كان مركا اما كان دمااداي ايو انو دمااداي اسبيتال كاسي دبديسكيسو ريبليتيشن كيسو و دياتير كيسو een waxa ila soo gaaray imanka amirku ino keenay waxa weeye waa laba ambalans iyo qalabki oo nooc walba leh waxa ay isugu yimaayo soo xaraan waxa weeye dawooyinka dawooyinkaasi markay noo yimaadaan iyo laba dhaqtar oo isaguna oo isagu bixinayo een hadii la yiraahdo mushaharkooda laba dhaqtar muqaabil san yahay iyo dawooyinka oo soo xaraan labaas markay noo yimaadaan ee shaqalaha hoosaadka kale iyo inta kale waxa weeye degmada ayaa hawsheeda qaabilsan marka waxaan isugu weynaa oo kaliya waxa weeye waa dawooyinkii iyo labadaan in hadii la yiraahdo dhaqtarku soo diri doonaa intaas ima ma jirto ma warkaanagu ma hayno wax isbaan dhaaf warka ka jira dawladdu way ka wareysay marka hore bay soo weynay isbitaalka ay soo weyno hadii la yiraahdo marku dhiso oo labada dhaqtar la keenay doono lacagta oo bishaarku bixinayaan oo labada dhaqtar oo kaliya hadii la yiraahdo isagu soo diri ee dawladdu waxay waxaan ka codsanayaa waxay ay hadii aan leeyahay dawooyina ay kaalmo ka geysanayso iyo shaqada hoosaadka hadii wax ka geysanayso inay ka geysato taasi wasaaradda caafimaadka iyo maxkamadda darsan doonta laakiin wax isma dhaaf halka ka jira habayntii ma jirba ee waxa haynaya ee hadii aan leeyahay wasaaradda gacmo ay ku yeelan doonta laakiin deegaanka degmada sheekh ayaa gacanta ku hayn doona maxamed abdullahi soo fariistay somali channel xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera